kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wana dhaqtar oo todobaadkii xilligan oo kala ka daawataan studio TV ga Universal xarunta oo ku leeyahay magaalada Muqdisho todobaadkan barnaamijka waxa marti ku ah dhaqtar Ibrahim Barfazor Ibrahim Nuno oo ka howlgalay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Nuno oo ku yaala magaalada Muqdisho barnaamijka inta badan waxa uga hadlayno waxa ugu hadli doonaa galabta xanuunka dhiciska ee ku dhaca dumarka Soomaaliyeed ee lambarka shaashada ku qoran ayuu qof walba barnaamijka doonaya oo kaga aadan inuu dhaqtarka wax ka weydiiyo xanuunka dhiciska ee ku dhaca dumarka Soomaaliyeed wuxuu ka soo weydiin karaa lambarka shaashada ku qoran tore soo dhow galab wanaagsan okay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay macnaha fursadan qaaliga ayaad uga faa'iideynaynaa ummadda Soomaaliyeed marka waan dhawaaxay waxaan ka hadli doonaa galabta xanuunka dhiciska ee ku dhaca dumarka marka hore horta maxaa waa xanuunkan بسم الله الرحمن الرحيم حنون كان وحنون معناها كبدا بلشدة بس مرة يعني هذا وام حيوا عنك أنا لما يسترنين أو يكتمد علاج كاسو معناها محوها لما نوع وكلا قاعد كرنو لعسكو مرو يهي مد كومبليت أما مد جب جبا أو مثلا هو يدو مركي أورك قاعد يو كرتو سالهان وحي أورك قاعد ضدن أي كاسو وضع بحين taasna waxa lagu badan lagu tilmaami karaa inay tahay wax complete ah abortionki ama mararka qarkood waxa laga yaabaa in dhiig ay ka yimaadeen oo cunugu sida ay Soomaalidu u yaqaanaan uu yiraahdaan uu neefsaday balse aysan cunugu soo bixin balse kaliya uu nusqaan ku dhaco taasoo macquul noqon karta inuu kordho xilligii bilaha ee uu cunugaas maaragta muxuu ahaa meeshii laga sugayay tusaalahaan 9 bilood oo kale inuu xoogaa wax ku darsado maadaama uu maaragtay hadba dhiskiisa intuu leegyahay marka taas waa marka labadaas nooc midna waa mid oo macnaha wixii dhan ay soo wada dhacayaan waaye kan marka uu neefsada laga tago mararka qaar inuu soo baxa cunuga u dhacso waxaa jira cudurro ee ka mid yihiin sababi karo in ilmaha banaanka imaadaan sida toxoplasma iyo brucella oo kale labadaas maxay yihiin iyaga oo dumarka xanuunkooda sababa in caruurta ay banaanka soo baxaan بسم الله waxa way horta cudurada waa labada ugu badan ee Soomaalidu taqaan dhiciska ama ay baaraan oo ay yiraahdaan maaragtay muxuu ahaa qofkan dhicis baa laga baaraya kadib markay arkaan ilmo yani qaybaha ugu horeeya ama saddexda bilood ugu horeysa soo dhadhaca ama ay qofkii uur ay qaado weysa oo kale ama tana markay qaado kadib ka soo halaabayaan sababu way badan yihiin laakiin haddii aan ka soo koobno oo keliya labadan kaliya cudur ee badanaa keeni kara cuduradan waa cuduro maaragtay muxuu ahaa kii parasite iyo maaragtay muxuu ahaa kii toxaha badanaana waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah muxuu ahaa mukulaasha ayaa badanaa meel uu naga soo gala taas waaye waxyaabuu naga soo geli kara waxaa ka mid ah oo kale matalan hilibka oo kale oo khaasatan aanan maaragtay si fiican loo karinin oo kale matalan hadduu xoolahaasi iyo qabeen macnaha cudurka oo kale laakiin meelaha ugu badan ay naga soo geli karaan waxa waaye mukulaasha hilib aanan si fiican loo dhaqin ama xitaa qofka dumarka waxaa laga yaabaa dhaqitaanka hilibkaas ay dhaqaysa infected ku ah inay gacanteedii ay kusoo qaado macnaha ukumihii cudurkan kadibna ay macnaha afka si toosa ay macnaha markay raashin cunayso u raaco kale taasna way keeni kartaa oo kale ama xitaa haddii midada ay ku qalayaan xoolaha matalan xoolo qaba cudurkaas oo kale midada lagu qalo kale laga yaaba inay midada soo raaco midadaas laga yaaba inuu maaragtay muxuu qofka si kale u isticmaalo kale ama raashin kale ku waxeeyo kadibna ukumihii ay macnaha meeshaas qofka ay u galaan marka qaabkaas waa lagu keeni karaa laakiin iyagu laftirkooda waxay ka keenaan dooligo kale ka keenaan mukulaasha laftirkeeda dooliga ka keenta waayo waxa la ogaaday cudurkan toxaha markuu dooliga ku dhaco kale waxaa badanaysa in uu dooligii maaragtay muxuu ahaa noqdo mid active ba ah macnaha dhaqdhaqaaqiisu uu tiri badan yahay waxaa ku kordha in uu yareeyo cabsidii badneyd ee uu qabay dooliga waxaa maaragtay muxuu ahaa uu kordha shaqooyinkii uu qabinayay iyo macnaha meelaha dhaadheer uu aadayay iyo wax noocaas oo kale iyo xitaa waxaa la sheegaa macnaha toogsaha in xoogaho xagga neurologicalka ama nerbaha wax noocaas oo kale uu effect iskaga yeelanayo dooliga oo kale taasoo oo uu yareynayo taxadirkii uu ka taxadirayay matalan meelaha ay mukulaalaha joogaan meelaha ay mukulaalaha ku kaadkaadiyaan meelaha ay saxarada maaragtay mukulaasha maaragtay taallo oo kale inuu ka digtoonaado marka waxaa la ogaaday in hadduusan qabin cudurku digtoonaasha dheer inuu leeyahay laakiin taasba waxay kalifaysaa marka inay mukulaasha u fududaato inay cunto sorry inay cunto maaragtay muxuu ahaa dooliga noocaas oo aan attentionkiisu yaraaday ama taxadirkiisu yaraaday bannaanka isaga soo baxbaxaya ee maaragtay muxuu cudurka qabo kadib markay cunto iyadii buu cudurka ku dhacayaa
كدبنا يدو صحراء دي يدها لغا هلايا هذا ومركا قف والبو معناها محوها غوريق مغلال وجوكتو صحراء دي سنة معناها محوها ما مغلاش واداركتان معناها بادنا غوريق بنانك دي سميلو بي قد قوضة تان صحراء دا كود دوكتا وكلا صحراء دو مركي دوكتا قاسة تان مركي كسو وريغتا مدو اي كسو وريغتا وكلا كدب وحالغا يابا مارك محوها ان اقومي هيدا يو مارت محوها برا زايد كاقومي هيسي اي قف دان تاسنا لغا يابا مركا اديقا لغا يابا ان حاق لغو يلاهدو اديقا اورلا وكلا ماشي عاد حاق حاق دوكله اما عرضي اكسي فيس دوكله ودمدا قار كود ميلا قار كود وحا لغيا اني بركات يار اسميستان معناها محو عقيان مقولالها واي يراهدان مارت محو ماشا لو كسحر ودان ماشا سا لغيا اني حوغا مرك قار كود حتى دوك دوغان مرك هذه وحيا مارت محو ان لغا تحدرو مقولاشا ان لغا تحدرو معناها هيلب كعيرين كوكله ان لغا تحدرو كلا عانها ومارت وحيا بها النوع حاقتان كاسو كلا تمركو وما لغيا ان اكسجين اهان هوا هان اني اقادان een way adag tahay laakiin badana waxa waa in oocystiska in kama mid ah maana cuduradan laakiin in ukuntaas is muxuu ahaayeen ma barato macnaha muxuu parasite kan in qofku soo gudubto oo badana ay ka soo gasho xagga afka iyo wax noocaas oo kale raashinki inuu ku qaato waxyaabaha noocaas oo kale ayay macna u keenin kartaa ama xitaa waxa dhici karta een meelaha oo matalan een qudarta ka baxda meeshaas oo kale tusaale ahaan meel ay muqulal macnaha cudurki qabta ay ku saxarotay oo kale haddii macnaha qudaar ka baxdo kale laga yaabo marka qudaarti in ay naga soo gasho hadii aan qudaarta si fiican loo dhaqin oo kale waxa hubaa la macnaha muxuu ahaa in cudurkii la qaadi karo soo gudbi karo soo gudbi karo macnaha adiga qudaartaas tufaax oo kale matalan canabka oo kale matalan muxuu ahaa kiin waxyaabahan matalan yani ansalaatada oo kale waxyaabahaas oo kale marka aan si fiican isaga dhaqin waxa halis loogu jiraa macnaha in cudurkii la qaado tusaale hooyada qabto xanuunkan oo kale ee laga daweeyo rajada laga qabi karo in mar kale hadii uu soo laaban karo cudur horta waxa waaye yani mar hadii uu qofkii ku dhex jiro yani dadka macnaha dumarka uur kale waxaa loogu talagalay inay maaragtay taxadar gooni muujiyaan iyagu keliya maaha dadka taxadarka gooniga muujinaya yani waxaa taxadar muujinaya dadka difaacooda uu hooseeya oo kale oo macnaha difaacooda waayo cudurkan toksaha waa cudur ku badan waqtiga dhalmada yani 14 jir ilaa iyo 44 jir ayuu u badan yahay cudurkan dadka noocaas u badan yahay marka saas daraadeed marka way jirtaa in maaragtay muxuu ahaa ay dumarka u baahan yihiin inay muujiyaan taxadar gooni ah matalan kama soo qaado kale haddii qof uu isku arko dhicistiro badan gurigana muqulaal u joogto oo kale inuu ka fakaro sidii uu macnaha uga fogaan lahaa muqulaashaas iyo maaragtay muxuu ahaa saxradeed iyo wax noocaas oo kale waqtiga ugu badan ee dumarka uu ku dhaco kale dhiciska tusaale 9 bilood dhakhaatiirtu waxay sheegaan 3 bilood ugu horeysa ilaa 2 bilood 5 bilood ugu horeysa مرحلة قطر تدرس لكل مكان محا مركز وقت يسوق سو بيجاي وح كسو بيجاي وح واه رضو كل لبا الله كلا سارة وح الله كلا سارة رضو كان تقصها مو وح كود عي هاي ذا كهر أنت إسم أورك يا لنين مسوي وح كود عي مرك أورك يا لتك بعدي هدي رضو كود عي هاي ذا يدو أنا أور لهين كدب أي أور قادو fursad waxay helaysaa marka in dhiciskaasi uusan samaysmin yani macnaheedu waa maxay inaysan dhicisan sababta keenaysana badanaa waxa waaye faa'iidada ay heli karto waxa waaye waayo iyadii ayaa hooyada samaysatay difaac ay kula dagaalamayso cudurkaasi laakiin haddii laakiin saddexda bilooda ugu horeysa uu cudurkii asiibo hooyada iyadoo uurle uu asiibo iyadoo aanan weli samaysanin difaacii ay kaga hortegi lahayd ayaa marka waxa waaye muxuu ahaa kii wuxuu gudbayaa muxuu ahaa balasantiska wax noocaas wuxuuna effects ku yeelan karaa caruurta yaryarka ah isagoo dhaawac u geysan kara macnaha maskaxiyantooda ama maskaxda ka dhaawacaya wadnuhu ka dhaawacaya wuxuu ka dhaawacayaa maaragtay muxuu ahaa kii jirka macnaha muxuu ahaa kii meelo badan buu ka dhaawacayaa marka taasbaa waxay keeni kartaa marka in cunugu xitaa yeelan waayo marka tal survival ee uu cunugu saas kusoo dhaco walow laakiin hadduu ku dhaco cudurka hooyada oo urkeeda dhammaysatay markaas iyaduna waxa waaye waa wax saas kama tarayo macnaha waxaa daran oo keliya bilaha ugu horeysa ayaa daran waayahay daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka waana dhakhtar studio t v ga universal xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho barnaamijka waxaa marti ku ah rofesor dhakhtar ibraahim nuno oo ka howlgala isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee nuno uu ku yaala magaalada muqdisho waxaan kaga hadleynaa xanuunka dhiciska ee ku dhaca dumarka soomaaliyeed lambarka shaashada ku qoran ayaa su-aal walba oo ku saabsan xanuunkaasi dhakhtarka si toos ayuu u fadhiyaa waa soo weydiin kartaan hadduu aleedmo marka waxyar haddii aan ku laabto kale toksahan waa cudur aad iyo aad u badan
تصالحان ودمه هرو امري يعني قاركود مثلا مثلا مريكان كوكالي لواتن يلابو برسنتج بكا قبع وبركان توكسا انجريس كوكالي ويران وحاق قبع محوة سدح بغلي كنتون كون ايا سنب والبو قناعا مركا وحي قطسيسا ودمه قاركود سيدا ودن كلو يقانو ال سالفادور 75% دو مركو يسوي قبعن مركا معاني هذا وحاواي وعوذر لغت المامو سدح مركا لو ديقى دو مركو اما سدح مركا لو ديقى بوبوليشن كو انو ميت كميدا وقبع عوذر كاسي مركا عوذر وباها المارت محواكي سوماليا أما كندا أفريقيا، مركل ودمذي ووناء هرمري عفمات كود وكذا ونكسين ودمذن كلا أفريقيا يوروبتان، مرحلة داس مركل جلان أفريقيا بالكون حالة ده. والله وأرن آدي أدور بدن، وهاي هذا نمد كلا وهذا اللي بدك كيني صحواي تقصدها وحوك على بحر الله قيبض بوك على بحر آه قيبها هري، وحد كذا جرنين وأجي هاي صدها هرقب كلا، على ما ذا هرقب كليه. وحول لي هاي مرقى قفك حنونة وحول لي هاي مارت محوا دال قفك وهلا يكله وحياة بحصو كله إيو مارت محوا قفك سوار قيد ما نعلم هذه الوية قناة هرقب كله تحس مرقى هاي كيريس مرقى مرقى قرق قفك ويسيل هذا كله سوى قبة إنه صن معنا وقع تهرقب كله هرقب كله ويا وما سنت وكوس الله من قطك تليفون كسينا هلا السلام عليكم سودو ولا المجا هذه مش هجوكتيد وحر عطك هذا كروغات ملعي ومن زوجتي بلعت. هاي سودو أمينة. أختار حاويت دينا يعني أنا إذا سودو أطلع برشام ويقول عاي. هاي. تحت برد وبرد مركا أدي أخترت أكيد إنه حالي لي هاي مغبتت. مغبتت. آه. هوري مكو قد عاي. هوري وحي يوم دعنا نزلتي يوم دعوه. وحير عدك هذا دوم هاد سنكروغات مكو قد عاي هوري. لكن هناك من يعني هناك من يكون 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 هناك مركو حاضرين ما يترس كما في إمه قلان إنه الوحي من السنايان دق دق لي رسيناي وقاعدين مركن يجي في مرهو ما تقولكم حاضرين يترس كما كل عا في بلادكم راعة ولا سان ترى مفهوم ما يسويش مفهوم وحير هذا ما سعود كذا كرو قد ها عذر كان تو كل عا ما يترس كم كل عا في بلاد سليم سو مرة من عندي جرعة ترى مفهوم okay and ما شاء الله een horta runtii een hadii dhicsimaado marka waraysho in la raadiyo sababta sababta waxa laga yaabaa dhicis ka hada iyadu ka hadlayso waa dhicis ku saabsan een tusaale ahaan wuxuu noqon karaa placenta previa wax la yiraahdo kale ayuu noqon karaa kale waxa dhici karto kale macnaha in een placentiska ama muxuu ahaa ebida cunugu inay ku sameysanto inta u dhaxeysa kaad heesteeda iyo maaratay iyo cunuga dhexdooda inay ku sameysanto ama ay ku sameysanto macnaha ilmo galeenka afkiisa oo kale inay ku dhax sameysanto macnaha balasantida cunuga taasna waxay keeni kartaa marka inay dhiig soo daadiso waayo hadhow dambe markuu cervixka kala baxayo oo cunugu weynaanayo maadaama ay balasantis ku dhaganta laba qaybood inuu xoogoo kale waxaysma kadibna uu maarata muxuu cunugaas maarata muxuu kaasaas uu dhiig ay naagta ku soo daadiso laakiin dhiig ay soo daadinaysa noocaas oo kale waa dhiig yar oo macnaha aan badnayn marka hore macnaha ay ka dareemaysa kaliya markay isnadiifinayaan oo wax noocaas oo kale taas marka mid ka mid a waa laga yaabaa inay keeni karaan ama inay jug timid waa laga yaabaa laakiin marka laga hadlayo muxuu ahaa waxa kane يعني بدنا وهم حوا وح أفكا حقيقة كسوق على أفكا كده من إيجار عاية وهي معقول ما ينو المقالين كتاس وتجاي سوون إيجار عاية صح قرأت معه تن مركو حوا يو مركو هراء صحراء داس يو إحنا عصان شاكنا يو معركة محوا كي المكلاشة أي معناها إن عصوك سوق ذيك راه كده برشين الله نضيفين أما حتى هرب أي لخلي أو كلا يلا أو عذر كاسقبي بدنا هرب بها أريج أو كلا أيه وبدنا أو كلا مركو الله فيش جيل ما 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 معناها ما كنت ما مكرين وما أردت رزقي هاي لكن أريج أو كلا إن وحياة بها نوع عصا كلا إن بكيلها أو كلا هل اسمه وجرا معناها كواس مركو هرب كده تعداد كده حش قيس الجامعة وش قيس واي هم كوس ولا أنا قطك تليفونك هلا السلام عليكم واي هاي قطك كلا يا حجة واي قطك كوس ولا أنا إن برسلها سجن محيي برسال أصلاً كم فوقة يعني عذر كان سجاه وعذر سيدوك على أصلاً كان لعسك كان ساس درادنا مركب بعضنا وحواي وع
calaamadiisu way u egyihiin sida keena inuu yahay sida hargabka oo kale isagana calaamadiisa inay yihiin oo kale laakiin isagu xoogaho yar macnaha muxuu ahaa kii qandhuu leeyahay wuxuu leeyahay qandho oo maalinta gudaheeda marna kacaysa marna hoos usoo dhacaysuu leeyahay wuxuu kaluu leeyahay macnaha muxuu ahaa qofku daal iyo murqa xanuun iyo waxyaabahaasuu leeyahay madax xanuun iyo in ay kala goysada xanuunaan qofka waxyaabahaasoo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha keenaya macnaha muxuu ahaa kii iyo qofku inuu catoobo oo uu noqdo macnaha weight loss uu noqdo laakiin waxyaabahaasoo idil marka isaga waxaa ka mid a waxyaabaha laga qaadi karo kale caanaha aan la karkaraynin qofka hadduu cabo uu ka qaadi karaa macnaha baalkan muxuu ahaa brosela oo kale marka saas daraaddeed marka waxyaabaha ugu badan uu keeni karo waa maxay way halkaas ayuu joog waa kuusoo laabanaya khadka telefoonka halo assalaamu calaykum soo dhow magacaadi meeshaad joogtid hay xaggee joogtaa hay soo dhowo codkaadan wax yar uu nagu yar yahay kor uqaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka su-aashaa rabtid dakhtarka isku day ha cabsanin kor uqaad wax yar codkaada ma maqalno adoo mahadsan mar kale ku celi xanuun saddex bilood markaa gaartid aad dareemaysid xaggee ka dareemaysaa dhabarka dhabarka haye ya ku celi laba mar ay kaasoo dilmeen soo maa dhakhtar ma u tagtay ma laguu sheegay sababta keenaysa in ilmahaada ay dilmaan brusela ku haya lagu dhaha soo maaha haye dan hadda ka waran xaaladaada marxalada uurka adoo ku jiraa mise marxaladaas adoo ku jira xilliga uurka adoo ku jiro waxaa imaanaya dhiig soo maaha haddana saddex bilood aad tahay dhabar xanuuna dareemaya soo maaha way dhakhtarka ku weydiinaa okay yani bruselaha waxyaabuhu sabeymaya waxaa ka mid ah membrinka oo ilmaha ayuu rabjar ka dhigaa waxyaabaha uu u keenaya matalan inuu ilmaha soo rido waxaa ka mid a inuu membrinkaas ay ilmaha ku jiraan inuu rabjar ku sameeyo kale taasna wuxuu keeni karaa marka muxuu ah inay kalifanto in premature delivery ama ay timaado cunugii inuu soo degdego oo waqtigiisa waqti aan la gaarin oo kale macnaha uu dhasho waxaa kaloo jira macnaha uu samayn karaa macnaha in cunugu wuxuu kalifi karaa mararka qaarkood in korriinkii cunuga uu gadaal u dhigo ee uu macnaha uu ku dhaco retardation ama hoos u dhac uu ku dhaco kale waxaa kaloo jira macnaha inuu keeni karo endometriosis wax la yihahdo inuu keeni karo kale laakiin xitaa meningitis uu ku kalifi karaa macnaha muxuu arkay lakiin dadkaan nagaha urka lahayn way umaadsantaa su-aasha gabadhan haddaan galno waxay leedahay labo mar xanuun ku dhacis ugu imaaday dan borjeela qabtaa lii dhahay dhabar xanuun badanaa dareemaya leedahay dhiigeerna uu iska imaanaya marxaladda uurkana ugu jirta waxyaabaha ay samayn karto waxaa ka mid a marka ugu horeysa brusela ka sokoo inay infectiona kalena iska raadiso computerna isa saarto si macnaha markii computer isa saarto ugu yaraan loo ogaado hadday shaqo ku leedahay macnaha yani keliya ma noqonaysa muxuuwataan dati dhahay macnaha waxaa jiri karta in balasentiska ay ku samaysan tahay meel u dhow ilmagaleenka afkiisii taasna uu keenaya isaga dhiiggaas imaanaya uu keenayo marka way fiicnaan lahayd inay maaragtay samayso muxuu ah kii ultrasound inay saarto kadibna maaragtay la fiiriyo xaaladda guud midda kale cuduradan problemka ay leeyihiin waxa waaye matalan tusaale ahaan toxaha oo kale markaan ka hadlayo kale yacni bentisa badan yacni waxaa badan matalan testiska marka la qaado xitaa waddamada horumaray waxaa badan macnaha muxuu ah kii false positivities ama inuu macnaha isagoo positive ah ayaa laga yaba inuusan qofka qabin xitaa soo xagarta maa iyo mararka qaarkood waxaa keeni karta la soco waa waxyaabo waxaan waxyaaba u baahan frangeer u baahan waa chemicalka lagu darayo muxuu ah baaritaanka muxuu ah toxaan iyo waxaan maadaama ay u baahan yihiin muxuu ah frangeer waxaa dhici karta xitaa mararka qaarkood in chemicalkii aysan quality lahayn oo laga yaba xitaa qofkii soo qaba xitaa mararka qaarkood inay negative taho ay dhahdo ama isagoon qabin maaragtay muxuu ah un kuusoo laabanaa khadka kale halo assalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmat soo dhow walaal magacaadi meeshaad joogtid shamso oo joogta cali kamiin shamso galab wanaagsan wanaagsan oo wacan haye si toosa ugu jirtaa barnaamijka su-aashaa rabta dhakhtarka dictorka waxaan weydiin lahaa haye waxaan ahay maamo
waxaan hore u soo dhalay in shan cunug oo dhameys ah haye iyo mid tiis ah haye in guligeena fool kuma dhistoonin haye in operation iyo waxaas iyo dhibaatana lama kulmin nolosheyda in akhlaaqada haddana nin imaka waxaan isku xadirinaa xanuun إن إلما إكسابها عملية قرطة هوس صاري حانيس مقرطة هاي أورما جرى نبقى إمليهي أنا جاها تستان وقت حاضر كان إمليهي مرحلة دي سادة دريمي حانون كالسوما حانون كالسوما دريما إن إشيك دال فربهم إن عن دريما وايا شمسو عفمد نوكورة جانينا هدو على دبو أنا murqiyadii ama masalladii inay maarayta xogo dabeecan way dhici kartaa laakiin mararka qaar kodna waxa laga yaabaa qofku haduu infection qabo oo kale dhabar xanuun uu leeyahay oo kale waxyaabahaas oo kale inay kaadida gubayso oo kale in maarayta muxuu ahaa kii uusan kaadida celin karin oo kale in macnaha muxuu ahaa wax yar markuu soo kaadi ba kadib musqusha ku laabanayo kale infectionada noocaasi way u muuqan karaan inay macnaha muxuu ahaa qofku culays ka dareemayo sidii maarayta ilmo galeenkiinu soo dhacayo oo kale taas waa macquul marka kullay waxaan dhihi lahaa macnaha in markuu wareeso kaadan iska qaado oo kale iyo maaratay muxuu ahaa kii kadibna maaratay ay u tagtay muxuu ahaa dhaqaatiirta kadibna maaratay muxuu ahaa la fiiriyay macnaha xaaladdeeda macnaha haddii ay jiraan macnaha in masalkii duu hoos macnaha muxuu ahaa kuu sameeyay muxuu ahaa dabacsanaan iyo haddii tahay macnaha infection kale caadi ah wayahay dawdi alqeybihii ugu dambeeyay barnaamijka waana dhakhtar studio tv universal xarunta magaalada muqdisho ayaa si toosa ula socotaan barnaamijka waxaa marti ku ah brofesor dhakhtar ibraahim nuun oo ka howlgala xarunta dhalmada iyo caruurta ee isbitaalka hooyadii dhallaanka ee dhakhtar nuun oo ku yaala magaalada muqdisho markana khadka telefoonka halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah soo dhow aakhi magacaadi meeshaad joogtid iyo waxaa la yidhaha abshir raagi cabdulle abshir soo dhow waa fiican ani waxaan rabay islaan ani oo dhuxul iga cuntay ayadoo xanuun ayadoo uur leh oo lix bilood ay dhuxul iga cuntay hayeeyaa ku cishoontay saxarad ayaa ku cishoontay isbitaalaa la geeyey waa laga soo haaqay wixii dhammaay hayeeyaa caruurta maa la soo haaqay maya waxaa laga soo haaqay saxarada laga soo haaqay hayeeyaa si fiican marka haddana islaanta ma geynin kombyuutar iyo meel aan u qaado ma jirto waxaan geeyey dhakhaatiirtan caadiga ah geeyey waxaan ka qaaday kaadi isbishin kaadidii daawooyina laysoo qoray haye waa isticmaalay waa ku reysad haye marka dhibaatooyin maxay u keeni kartaa uurka aan islaa marka maadaama aan fursadan waay abshir waa maasan tahay okay aad iyo aad maasha allah waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan macnaha waayo maaragtay mararka qaarkood dumarku way cunaan dhuxusha laakiin waa in laisweydiiyaa maxaa kalifay inay dhuxul cunaan dhuxul waxyaabaha u keenaya inay cunaan waa maxay waa dhiig la-aan ama ironki ama feeradii baa ku yar feeradaas ku yar darteed ayay maaragtay muxuu ahaa kii u cunaan muxuu ahaa kii dhuxusha u cunaan marka problemka jira waxa waaye qaarkood feerada markay cunaan waxay leeyihin waan ku xanuunsanaynaa waana iyagay dan ugu jirtaa marka xoogaho yar waayo maadaama feeradu ay leedahay xoogaho gaas iyo ay kicinayso ama muxuu ah dadka qaarkiis ay ku keenayso xoogaho yar tabaldarre iyo inuu qofkii maaragtay waayo waa waxyaaba qofku faa'iido waa inuu nasto markii qofka uu dhiig la-aan uu noqdo ayaa waxay kalifantaa marka inay raadiyaan muxuu ah dhuxushii qaar baa cuna carajowley wax la yiraahdo kale meelaha maaragtay caradu fafariisato maaragtay cuna qaar baa maaragtay muxuu waxyaabaha noocaas ka daba wareega marka laakiin xalku wuxuu ku jiraa in iyadu ay isticmaasho kaniiniyada caadiga ee macnaha feerada dhakhtarna u tagto kadibna ma aragtay muxuu aha xagga waxaa laga haystaa dhiig la-aan baa laga haystaa oo kalifta inay dhuxul cunto taasa abshir wuxuu dhahay saxradii oo lasoo xaaqay darteed okay wax cunuga caloosha ku jira maya markuu ka hadlayo saxrada waa lasoo xaaqay waxaa laga yaabaa in loo sameeyey enema oo macnaha muxuu ah kii bahal xoogaa saxrada jilcisa la siiyey laakiin waxay kaloo wax oo dhibaatay u keeni karta ma jiro
cunuga caloosha ku jira maya waxay dhibaato ku keenin kartaa ma jiro hadii la rabo laakiin xaaladda cunuga in la ogaado kana markaas computer in la saaro la fiiriyo laakiin kullay hadii hooyada cunugeedu u dhaqdhaqaaqayo kaliya in xoog la saaro in hooyadaas dhiiga loo soo celiyo waayo hadii ay qaadato kaniiniga dhiiga soo celinaya hadii qaadato waxa u fududaanaysa xitaa inay saxarato saxarada ma u fududaanaysa intaas mid kale bii cabitaankoodan xayna inay badiyaan xawaayir si ay saxarada u jilacdo waayo ma santahay qadka kale xiga halow salaam aleekum السلام عليكم. سو دو ولا ما قاعد يمشي جوتي. كريم وشمسة قبل الله دحين. هاي قلبنا أحسن. أنا أحسن عن. صرت وحر بينا وسأله. إن هو إذا اللي هو في عن قاعدة كرت إن سلالك. إن ويجيو بدك إن يعني قف كي أضيع وقتي وهرتلاس وسألك وسأل حلي يتضاد بالله وكلا سلالك وجه كده بيمحو قبل كرا إنت قاعدة كرت. أوكي إن سيدنا روش يعني معناها محوها كي هدي المهو أي هي المو سما اسمي معناها محوها كي قاري بلا حد بس اللي يدك هذا يسوق كله المهس already مركب وحواي محوها كي وين المو سما اسمي مركب تلالكو وحاله كلام معناها محوها كي إن وحقات كغفي عيني هاي يعني وقت يظهر أما معناها كهر معرفة محوها أنت حالة ضوئي بلا إلى كوسته وياه وسيدنا شجني هو يدو هدي أي كهر طلال كده إيميون سيستم كده وفي عيني هاي ويك عشان من قرطة لكن بلا يدو حكتي من قريب تهري أو معرفة تعس أو سنة يدو دفاع وهي سنة إن عنق دبعت قرص لكن حتى تقصها اللي في تركيزه ما إن يعني قف والب وتقص كله ما إنه المكسور رداية ما وبرسنتج عادي يضوير مكسور رداية لقيا ومرك إنه المها أوكي أنا معرفة وحياه معرفة عذر أو معرفة محوا حاجة إنه المعرفة محوا وهي كلية لح برسنتج أيا هاي إذا مركو كله عم حواها كي تقص كله عكره لح برسنتج كلية أيا المهودو أي إفكت سكويلته ومثلاً وحياها كلام إذا إن عنق عيو الشوكلة إن عنق مركو الأشا ريسكيس أو كل الشوكلة مدير قلنا إيه لغو أركو كله عجر شو إن لغو أركو كله إن حوجه إن لا حق هذا معناه بروبلم لغو أركو كله ويبديهن معناه إن حوجه ير إن مضح حوجه ير مارتي سايسكيس أو إسبدل كله إن لغو أركو عنق كونفولشن برين كيس حوجه ير إن كالسيفيكيشن إيه حصل لغو أركو كله مارتي وحياة بس مركو محي وبرسنتج هاد ياد وير واي تحصل مركو حكي نيسا مركو محواكي مهم الدوام حي في سدح البرضو والريسا هذا ما سنتها لمركو جدا ببرامشكا أكحلنا هاي هدي مركل وفسدوها الكرة أوكسولا من كرات غلها ودم بقى برامشكا تلا ده جود هوي ذا أور كله هوي ذا أور كله هوي ذا أور كله مركل حوا إني كفوا جاتهم حواها كي خاصة مركل بلا هرطاه إني كفوا جاتهم مال مكل الجوك تو إحنا عصا كله إني قعدت لقى شو كله أما يقص حرطاه كله وحياه بس إني كفوا جاتهم كله هي بكل تركيز مركل نقي سو كله هدي عذر كسوق قبل كروح في عنا ذي جلوفس إيش انكرتاه كله وإحنا عصا كله جلوفس وحجر لو طلق لي رشينك إني استعمل شو كله يوم مرت محوها كي إني مرت جرجي ده دول جوجو يدل تركيز إني كول وش صابته حوا يدل جهابين كي وحص ماينا ورك ما تهيست مركل يدل تركيز معناه محوها كي إن لقى تحضره معناه وحياه بس إنه عصا كله وين حمر أنكو سلامنا تليفونك وجود دمبي هلا وسلام عليكم. ماري ولا حاجة من سودو ولا ما قعد وحير كروقان. لذن حاجي لذن حاجي. لذن سودو من ديرة. لذن ها. شو يا شارة دكتور كنا ويدسي. دكتور كنا ويدي عنقة سحرة جدا صابون تمر صابون مرسو كلاج الكيمياء اللي فيه مرسو مرت هدان كلي وح ليه ما يجينا. لا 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 سؤال سامين لا لا يو لا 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 een sababtu u keenayna waa maxay maadaama uu yahay mid oo aan jirka ka tirsanayn chemical uu ka sameysan yahay oo kale dan marka waxa jirku wuxuu arkayaa wax oo ma aragtay muxuu aha oo soo weeraray oo kale haddii marka markuu jirka rabo inuu iska bixiyo wax asaga ku soo xad gudbay waxyaabaha u badan uu sameeyo waa maxay biyo badan baa lagu soo dayaa madhicrada biyahaas ayaa wax loogu talagalay in macnaha lagu bixiyo taas waa marka sababta keenaysa hadii saabuun la geliyo in maaratay muxuu aha ku yeeshaan keenaysa laakiin mar walba waxa ka fiicnaa saabuunku wax dhib ma keenayo saan ku qiyaaso laakiin waxay ku xiran tahay chemicals ku ka sameysan yahay
وحيابي صابون نظر اسكو مدمع خلابو حبا اللوغو طلقلي صابون نظر عادي او معنا كورسكان او كلان يمارت او لغسامي وحيابا دبيعيقا امالين ما معنا هين وحدي بلاي منكرو لكن كلي وحاجيري كرا هدي عنوغ اللوكر لي بيع عبتان كيس هدي لسي عنوغ راشين كمارت محوها ان لسي ان بريسي باستو ان لسي او كلمة ان صور توكلي ان لسي يمارت يقدارتا عنوغ ما دام وح عنكرو كلي بابايغو كلا هدي لسي او كلي وحيب اس علوشي سوي سعود سين كلا اما هدي كلا وحالي اكرت عنوغ اسينو دي لان يهو كلا هدي كنين اغا فيرر حتا ايسي سو اما فيرر معنا داوة ايسي سو كلي ان اي مارت محوها سحر دي سي اي تمادو مركا تاس وحالو بها مركا محوها ان ابتايت كام عنوغ وحلا سينيو راشين ahaan la bedelo aan booladiisii digirtiisii wixii salaasiyo si ay saxarada u timaada bi badan la cabsiyo intii mar walba la dhihila macnaa masaabun baan isticmaaleena ama daawan isticmaaleena way dibagabadii barnaamijka talada ugu dambeysa hooyada urka leh sida ugu horta ay karto dhibaatooyinka ku iman karaan ilmaheeda banaankii taa macnaa muxuu ahaa in ay nadaafada ku dabeesho هذه النظافة لتماذا وحواي معناته محوا خاصة أن معناها عذر رضا ماله وكس وقلي كرا يكف الجناتو سدا معناها هي بكان شيء يا معناته محوا كي نقولش يا معناته دول كي يوحيا بس ديك فوقاتو كلام وحوي معناه معناه محوا كي إيه يعني نختار مرول ب إلا تحنا لنا ويا أورك مركو غري سقف كياشو إلا أو كتلو وحلو بهين ونختار ده بس عضو مرو كمبيوتر يس صار أي مرو إسك هو بين أي عذر رضا سين الجيران تحسب له بهين هو ما حي وحلو يقان برنا تلكير يلو بهين السمايان way hay adbu maasiin hay kaas waxa uu ahaa dhaqtar professor ibraahim nuno oo ka howlgala isbitaalka hooyada dhalaanka ee dhaqtar nuno oo ku yaala magaalada muqdisho dhanka falsamada waxa gacan weyn naga sii cabdiraxmaan jaamac arka nurdin anigu zakari maxamuud timcadan barnaamijka waa idin soo saaray halkan waa idin kala socodsiinay tan inta aan barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono sida ay nabadgelyo